jasiirada wax jira ma waa cayayaan waana waa haday sidaan ku adkaadaan waa la iska dhaca haday sodad ma doonayna abu mansuur madaxaana furan doonimayno wax allaale wax meesha ku jira oo u shaqay jira dadkaasna doonimayno libaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaa shalay oo ay taariikhdu ku beegneed 7/8/2022 waxa ay si rasmi ah u ansixiyeen golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaare xamse cabdi barre saluug badan ayaa ka jira golaha wasiirada soomaaliya marka la eego dhinaca maamul goboleedyada sidoo kale dadka muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka qaba qaabka loo ansixiyo golaha wasiirada ee dhowaan ra'iisul wasaare xamse cabdi barre uu soo magacaabay waxa ay sheegeen qaarkood in golaha wasiirada ee cusub ay yihiin kuwa aan loo baahnayn xilligan loona baahan yahay in dib loogu laabto halka qaar ka mid a shacabkuna ay taageereen golaha wasiirada cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaare xamse ee shalay la ansixiyey ansixinta shalay la ansixiyey golaha wasiirada shaqsiyan anigu aad baan ugu faraxsanahay sababtoo ah waa wasiiro in badan laga soo fikiray wakhti badan la geliyey kulley waa sidaan filayana wasiiradaasi iyo wasaaradaha loo dhiibay kulley nin walba meesha uu ku habboonaaba loo dhiibay anugu ma aqaano wasiirada kale laakiin waxaan si fiican u aqaanaa wasiirka maaliyadda cilmi maxamuud nuur oo ah shaqsi aqoonyahana oo in badan ka soo shaqaynayay miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka maantana ku habboon bosishinka loo dhiibay oo ah wasaaradda maaliyadda cilmi baan si fiican u aqaanaa waa aqoonyahan weyn waana nin maanta ka soo bixi kara wasaaradda maaliyadda wasiirada kale dhiggiisa sidoo kale loo magacaabay wasaaradaha waxaan filayaa inay sidaa cilmi oo kale noqon karaan madaxweyne xasan sheekh wuxuu aada uga soo fikiray ninka uu ra'iisul wasaaraha u dhiibayo uu muddo badan geliyey inkastoo la leeyahay waa wiilkiisii haddana wiilkiisuna wuxuu keenay wiilashiisii oo ah niman uusna sidoo kale aada uga soo fikiray aniga fikirkayga aad baan soo dhoweynayaa waxay ahaeday waxayna ahayd xilli loo baahneed xilli loo baahnay in la ansixiyo golaha wasiirada maxaa yeele waddanku in badan wuxuu ku juray maxay ahayday xukuumad oo xukuumaddii hore shaqaynaysa in badan marka doorashadiina waxay waa gaabi gashay marka in arrin oo waxay ahayday si emergency loogu baahnay si dalkan iyo dadka wax lagu qabto waxaa waaye aniga aad baan soo dhoweynayaa waxay ahayday golaha wasiirada ee cusub ee shalay la ansixiyo mar haddiiba oo waxay ahayday masiir umadeed laga hadlaayo arrintuna ay baarrabaan ay joogto dadna way aqbali xildhibaanona way diidi karaan xildhibaanona way aqbali karaan marka kuwii diidana kuley fikirkooda xor u yihiin iyagana waa aragtidooda ayaa sidaa noqotay laakiin boqolkiiba boqol haddaanaha shacabka soomaaliyeed ansixinta golaha wasiirada waxaa ku xidhan ummaddan maxay ahayday horumarkeeda amnigeeda dhaqaalaheeda marka waxay ahayday in aad baan soo dhoweyhayna arrintaas waxay ansax noqonayaan maba ahaba ansax waa ku kala tagnay haddii uu ra'iisul wasaare ay xasan sheekh ay inta tashadaan ay yidhaahdaan si cadaalada haloo soo magacaabana raalli baan ka nahay annaga dowlad ma diidayna geediga hala wadaan leena laakiin yaan lagu noqonin gowraci iyo dhibki iyo rafaadki aanu soo marnay 30 sano ee shangaani korkeena lagu dumiyey yaa haa dhulkan dadka wuu dhaxays nimba sadhistaa meel u taal maalinkii la dhahay iska dhacsha dhurwaayadan dheeraaris geel kuma dharge oo shingaani na lagu dumanayo wayna la dhasheen nimankaas yuusuf shimaame xasan aa laga dhahaa waa ku faraxsanaha horta golaha wasiirada la ansixiye waxaana ku taageersanahay dowladda federaalka soomaaliya waana ku faraxsanaha in la ansixiyo tan kale aragtideeda waxay ku dhiibanaya waxay tahay dan qaran mar walbina garab la istaago dowladdan waa curdan in la taageerana waayo waxaan leeyahay xildhibaanada qaswalayaasha waxaan leeyahay dowladdii hore qasaa ku wadee maantana qasnaa ku wadaana ma rabno dalkan 30 sano burburuu ku jira waxaana rabnaa in dalkan nabad laga dhigo xukuumadda cusub ee uu soo magacaabay ra'iisul wasaare xamse ee shalay la ansixiyey ayaa waxaa hor yaalla arrimo badan oo ay ugu muhiimsan yihiin amniga dalka waxaana dadka odoroso siyaasadda soomaaliya ay sheegeen in xukuumadda looga fadhiyo xilligan inay la timaado waxqabad muuqda xasan kaafi xaaji maxamed shabeella t v magaalada muqdisho ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada u la soo deg
abka dahab shiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka dahab shiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horeeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.